شركة عن شركة هذا كسابسين هي حالة يليل أو كسابسين أمني يا الله سعطان إن هذا أي لوتنا بديار قلو بيسو على مساركة مواحدة سارة سيدة مدخوينة هي كحيلينك وهذا وفود كلا دواني أي وإمان ليسو بغلالة هي دولادها دريسكة هير في الدلال هير استيد هي وفتيال عالمي هو انترناشنالة arrimihii marka badidoodii horeyba waxaa uga hadlay guddiga sare oo amniga waxaan hadda ka daba geynayaa arrin yar oo aan rabo hadda in ay saxaafaddu lagala socdo arrintaas waxa weeye gaadiidka la yiraahdo bajaajta oo aan la kulanay maamulka kadib xaalado abni iyo informational haya awgood waxaan isla garanay maamulka gaadiidkaas dhigayado bajaajta labada maalmood 16-27 iyo habeenadeeda 48 saac dhaqdhaqaaqa gaadiidka bajaajta la yiraahdo in la hakiyo gaar ahaan xaasumada arrintaas waxaan rabaa in aan warma qabto la isku heliy maadaama ay maamulkii iyo saraakiisha sare oo biliiski sida taliyaha biliiski iyo anigoo taliya tali qaybta ah kulan aan samaynay waxaan isla garanay inay isu socodka la hakiyo way iska dhici karaa gaadiidku wax diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanay labadaba inay jireen laakiin waxa weeye waxaan hadda idaacadda uga sheegaynaa in lays wada in laga wada arko shaashadaha lays wada gaarsiiyo arrintaas annagu informationkii danta aan ka leenahay xaalad amni weeye hadda kama sheegayno idaacadaha laakiin waan u sheegnay gaadiid leydaas waxaan marka u caddaynayaa ciddii amaamiirta u hoggaansamay weyde iyo waajibaadka la kala qaatay waxay noqonaysaa cidda la doonayo iyadoona wixii waajiba oo amnigu ku leeyahy waa ka qabsanaya haddii ilaahay idmo xaaladaha kale sida caadiga ah oo loogu talagalay u socdaan waxaa kaloo la sheegay oo horey aan uga wada hadalay haddana ayaamaha kan aan loo dhaga nuglaan xilliyada caadiga ah shanta habeennimo baa hore loo mamnuucaa guddiga amniga iyo taliyaha biliiskoona la joogay waxaa la mamnuucay in wixii 5 saaca habeennimo ka dambeeyay aan gaadiidkaasi socon karin hadda waa la arkay iyada oo aan loo hoggaansamin amarkii waxaan ku celinayaa uga digayaa haddii ay dhammaato xilligaas loo qabtay gaadiid laydaasi laga bilaabo caawa inta loo ogol yahay oo xilliga caadiga ah oo loo qabtay inayan dhaafin 5 saac habeennimo haddii la gaaro jaasta la helo waxa weeye waa la xereynaya waan la ganaaxaya markaasna wixii kale oo markaas sharcigu ka qabo baa la marinaya haddii ilaahay idmo arrintaas baa hadda waayisigayga ku saabsanaa waa la diyaar garoobayaa waxaa loo diyaar garoobayaa wufuudda iyo soo dhaweyntooda iyo amnigooda waxaan shacabka ka codsanayaa reer puntland gaar ahaan shacabka gobolka nugaal ee caasimadda dowladda puntland inay u diyaar garoobaan soo dhaweynta amniga ka shaqeeyaan la shaqeeyaan ciidanka amniga gacan qabow baa lagula dhaqmaya ciidamada amniga bulshada bulshadoodii weeye waxaan ballan qaadaynaa in aanu habeen iyo maalinba shaqeyno insha allah laakiin waxaan rabnaa in xogta ay nala wadaagto iyo wixii kale oo information oo la helo dadka wufuudda ah iyo martida imaanaysana si wanaagsan
oo ay ku dheehan tahay sidii looga bartay Puntland ay u soo dhaweeyaan amnigoodana uga shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.